aniga ma ihi aan ku yiri laakiin waxaa jira waxyaalaha qaarkood markaad dhegaysato jooyo madaxa ku xanuunayo aniga toonku waa igu jiray aaduna igu jiray wuxuuna iigu jiray aniga waxaan ogaan kura qolada horta la dhahayo totalmint ma jeerteen inayba yihiin qaran dumis anaa hadda ku dhahayo way fahamsooma qaran dumis waa haddaysan ayaga waa ku sababayna haddaysan ayaga madaxweyne soomaaliya ka ahayn waxaa waaye gow iyo gashmale xaqiiqda markaan kuu sheego waa nimankii dilay cabdirashiid cali shar maka allaha u naxariisto way fahamsama waa ninka u diiday oo dhaheen kursigan waa dumaal dumaasheenna waa intee lagu arkay ma dowlada dumaal noqoto dowlad dumaal ma noqoto nin walba nasiibkiisa ayuu qaataa xaqiiqda marka laga hadlo ninka soomaaliya qarankii dhisnaa dumiyeyna inay ayaga ahaayeen xaqiiq ayaan u hayaa aniga ahubo way fahamsamaha oo soomaaliya diiday hadda ayaan tidhaweyd markuu ahaa ninka la dhihi jiray maxamed cabdullaahi farmaajo waa ogeyd wixii ka dhacaya ninkii farool ahaa uu dhahay wardhiig joojin uu ku wadaa wardhiig joojin war qabta wardila wardila war ninka qabta waatuu dhahay way fahamsamaha xaqiiqda markii laga hadlo ma jeerteen way ka hor yimaadeen farmaajo wa xaqiiqa wa waa ogeyd waatay dhahayeen xataa wuxuu yiri odagii farool dhihi jira wuxuu yiri aan kuu sheegay aadano wuxuu yiri warqabta war dhiig joojin buu ku wadaa yiri nimankii hawiye way fahamsamaa dhiig joojin maxay tahay macnaheeda macnaheeda waxaa waaye yaan yoon arxan loo gelin waxaan isdhihi jiray sababta hadda ani kablalax maba aqooninba hadda waayihii oo farmaajo doorashadii ayaan bartaba kablalax waxay tahay waa ogaadeen iyo ma jarteen oo israacay waay waa labadaas qabaylo markaa maqla kablalax way fahamsama okay waa tii aad ogeydaan ku iri soomaaliya ood ogeydaan ku iri ilaaha igu sarreeyo ninkaas inta dadaalayaan ku iri waddada cadeed cagta saarayso waa nimankii waxaan ku iri
هر استعجي أو بحنا كوري حل دبام ندي هذا جيدا وكرنا كل ده هاي دني سوكو سوكو صار دارت حل دبام ندي كي كلا جب واو جيد لحية طبعاً كي جزل هاين وين الأفضل بتواد وجيد واي فان سما وحى صار دنا وحي وافضل تام مرافق نما إني سنحمر يأجر كده يسول جدل هب محاكو صار فدرال يمحل دجر الدستور كان وحى ناكين وأيجا أنا كده هاي هادين ده واي فان سما أو هالكاسي لا هذا محل ديجرال إماشاس هذا وحال وهاي هوي وحال وهاي صو إن صو حصل ودر يرحمين وحي واتو إسماعيل عمر قال إنه يقول لجرا بان يونس يقنا ما جوا حقه وذا وفاتا دك رنت مركل لقى هذا لواي ما يفهم تقول على وحال الحلال يسرى ينكر هوي صد الله بابين لا يسمع لذا كلاته ما يفهم تقول على كيرح صد الله بابين لها أنت نكلا لك شقينه يا وحكل لك مشقينه وحاوي كب يلح وحي ربان باشا إنه كو أدكتان أو إسماعيل عمر قيل لي إنه كل ده يشك موسى هندراب إيه هقان كو هيان أنا كان كوري بريهان دران كوري لها إيه سريان كوري وحن كجرنا تويتر نالك استنكو إينا نادت كرير العصا عانو تسلو يلان حتى وي كجران إيه لفتيو ده حتى دولدي دو مسكود وحبا يو كجران وي فان سامع دول بهمت رمت مركي لغا هاد الأدرو أنا جم هي ضد كهاد هذا أو ورس أوقف مئه لكن ويلكي مركان دقيست شري واد دقيستي ما أنت واد دقيستي واي فهم سما لكن وحن وحى وحقيق واي شو يسمعني لكن ساس مكباب أي شيء أدي أنا عطسني هذا وين أنا سوالد عينين مرضبة فكرة هذا ديبو والد خوفك عاي ماشان صاحبكم هانين قصة ما مرك أبوه وحى واي وحى وحجر واي واي فهم سما هذا نو دولتي أو محل جرسية در الله ونحرسته مرك جرت وحي سمين جرين واجي أبغى واتو بابور وأكسنت واتو قلي وحى كاس قيستان كوري مرجرتين يضربهم تي يوجادين أكش قيستان ماش واي فهم سما إن تضد كل دلا وحى لسمينا متقارنا كوفيد عيدن كي وتن كوفي جدودي عدد كم لوسارة سكرجي مرك أصلا لقد دجا وحى يدلين عيدن كأو ماش جوج إن يدلين واي فان سما ماشان انا قدت كجري دغالكاس اي وخا صدن اي بشكي هاي او دبينتي انا وخا ليا هدي ليرا وخا لقفايا وخا لو تغا خارا لو تغا marka waxba yaa loqof fiin dalka waa naga dhaxeeya aan u tashana dalka in bejtaas ku fiicanta adii ad bay u ma santahay ee walaashaasi hindu cusble waan u mahadnaqayna raygeedu way dhiibtay markay say waxaan codsanayna hadii qofka ra'yi uu dhiibanahay waalid inaan la caynin waalid meeshaan ma joogo walaal baa qad ku jira isagana waqtigiisa koobayna haye soo dhaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salaama ya macallin adiga iyo bahda smc salaamullah laba fikir ayaan anigu kala qaba mid waa dadkan mareexaanka ah dowlad deegaanka Soomaalida degan iyo dhibaatooyinka ay sheeganayaan midna mushkilada Soomaalida dabkeeda ayaa horiye weeyaan waxaan ku siinayaa 8 daqiiqo muqarr ugu soo koob hadalkan isdaba dhig 8 minute bas bay bay dadkan mareexaanka waxa lagu bilaabay 20kii bishii December 2019kii ayaa guluf lagu kiciyay qorshahaasna waxaa la diyaariyay 2015kii markii uu Cabdi Ilay joogay Mareykanka Minneapolis ayaa la diyaariyay qorshuhuna wuxuu salka ku hayaa magacii uu socon laayay ogaadeenaya marka 4 jiho ee gobolka laba kamid ah waa inaan gacanta ku dhignaa gobolka Dhagaxbuur gobolka Wardheer ee Doolo gobolka Qoraxay gobolka Shabeelle ilaa gobolka Afdheer xuduuda Soomaaliya dhamaan Soomaalida degan waa in aad Cabdi Ilay oo ka sifaysa qalinka ayuu ku duugay saddex bilood ka bacdina wuxuu ku bilaabay laba baal waa la kala hormarmariyay marka uu horeeyay waxa la yiri habar gidir aan target ka dhigno secondly aan mareexaan ku xujino kuwan kabla la xasheeganaya ee dhulbaantaha iyo majeerteenka iyo waa loo dam dhigdhiganaya waxa weeyaan istaraatiijiyada ciidanka new booliska u taala ayaa waxa ay tahay inta aan ciidankan gacanta ogaadeen uunan ka bixin
حدودها صوماليا شنطة قبل صوماليا قشن إيو حدودها أرمية بابلي إلا إيو شرتي إنتاس أرمية أو بالي إلا بابلي وإن لجارسية ديغن أغادين باريغانا وإن لجارسية وأيو علاشة أيو كتيران إيغا ديغان كودو مركا استراتيجية داس واستراتيجية دا أيو كبلي سنتهي مقع أغادينيا نمبر وان حق باريغا مريحان باقا نمبر وان دينا عبالنا خيفك عمر كشيخاش تاه إراسة أياب تارجدا وأي حق وقويجا قبل كفافاً إيا بيلاهاس ما آدي كران كونفورتانا دي يوغ مبتشوغان تاس بشي أبلو كونفورتا ديقلي مرفلة جوغميا دي ها مرها دي وبيغ الشابي اللي حقن لو صوت اللابو أو قدي اللي صوت اللابو باري إيو أفدير بسي كتشوغان وام مينورتي لكن إنتان دقحبور إلا إيو أفدير بنا عيداس أو باري إيو intaas oo gureegaas ah oo triangle-ka ah in laga dhigo deegan ogaadeen dhamaan Soomaalida isaaqa hartiga mareexaanka habar gidirta xawaadlaha ilaa raxanweynta ciil birde ku soo aadan totaliba waa in laga saara dhinaca kale baabili ilaa jarati oo guradaam oo la gaarsiisan intaana iyadana waa in deegaan ogaadeen laga dhigaa Soomaalida jirta qofkii aan deegaanka qofkii deegaanka degan ee Soomaaliya ee aan ku tawxiidsanin magaca ogaadeenya in la dilo iyo in la xasuuqo labadaas weeyaan tusaale bishii November 2019-kii ayaa maaday la doortay Nairobi buu yimid wuxuu qabaailka Soomaalida ayaan la kulmayaa number 1 reer oo qudub aan la kulmayaa 8-7 xubnood ee reer oo qudub matelaysay ee shirka ka qayb gashay baan ahaa 47 salaadiin kuumada iyo golaha dhexe ee ururka ONLF iyo gudoomiye Maaday iyo tiimkiisa ayaan qaabilay waxay nagu yiraahdeen reer oo qudub oo magacii qaata ururkiina qaata gudoomiye ku xigeenka ururka qaata madaxweyne ku xigeenka deegaankana qaata waxaan ku niri udcuuhum liabaaihim huwa aqsadu cinda allah ma annaga oo culimadii soomaaliyeeda ayaa waxaad nagula hadlaysaan luuqadii sayid maxamed cabdilla xasan markuu 15-kii kun ee geela ahaa ee habar yoonis uu soo dhacay uuna yidhi geela xalaaleeya 30 culimaa oo reer oo quduba haddii kale waad xijoobaysaan baa waxay dhahdeen sayidii dee annagu khumiska ma lihino shariifna ma nihin shantii qole khumiska lahayd midna ma nihin aqniyana waanu nahay haa yaa leh khumiska dee shariiftaa leh wadaad reer xaaji jaamaca oo dhagax buur degan ayaa qaatay khumiskii yacni waxa weeyaan noo sharciyeeya bay dhahdeen waxaan ku nidhi annagoo culimadii soomaaliyeed oo reer oo quduba ma qaadan karno waana xaaraam 80-kii sano ee u dambeysayna sanadkan ayuu waddanku nabad yahay iyagoo carala in xun bayaan gogoshii kaga kacnay dabadeetana labadii waxay ahayd December 2019-kii 18 beri ka bacdi waxaa la weeraray beelaha mareexaan ilaa shilaabo ilaa iyo lehel u degan waxaana lagu shaabadeeyay inay Al-Shabaab yihiin yacni ciidanka new booliisku wuxuu u dhisan yahay xasuuqa shacabka soomaaliyeed ee aan magaca ogaadeeniya ku tawxiidsanay isaaq iyo ilaa iyo maxay ahayday adigu sheego magaca soomaadan ogaan jirin 1991-kii xamar markay mooryaantu qabsatay inay odhan jireen ashahaado oo qofku hadduu ashahaatana shan lagu dhufan jiray haddii kalena la deen jiray waa sidii oo kale waddanka magacii soomaali galbeed shan baa lagu dhufan waddanka magacii ogaadeeniya haa kani waa ku fiican oo waa innaga horta nidaamkaasu cagtar ku shaqaynaya targetka koowaad waxaa ah bariga kasoo bilow gobolka dhagaxbuur ilaa Afdheer dhinacan kalena waxaa targeta baabili ilaa iyo jarati
تاسي يدوا تاسو حداد صومالي تاي او ديلو ديغان كصومالي دي ديغان تاي غير مغا غوبل كو انو يهي اوغادينيا حديك لدل يا حسوق يا براكعين باميس كاللغو ساريا تاين تاين كاقبحو تاين كالا مشاكلات كصومالي دا واسدح قولو هادت كاللو بين لغو شاقيا قبل الله مريحان علبو ليهي حلو ليهي حداد ويدين سواحي كورانا يان ان نمانكي هوية اي ادوان تلمغي احا اي نووي البحين يان وسياد برهو نووي البحي وحقيقة واللوغي هاي مريحان كوايو ومواطن صومالي اه كان الداروضة اي كان هوية اي كان الرحوين ومكال قرنا لكن انو ودن كحكومة وو صومالي ده قيم كيدر ديسو way ka go'an tahay marreexanka mid kale marreexanka Soomaaliya degan waa laba garab boqolkiiba 70 nimanka reer diiniga reer Axmed ka laan dheeraha ee farmaajo siyaad barra dadkaasi asalkooda waa dad la marreexaneeyay markii dawladdi ay jabtay Axmed Gurey aan nimanka Axmed Gurey ku abtirsada waayo waa niman abaadir Umar Al-Riid laa iyaguna way og yihiin nimankan kabla lah nahay xulxulayeen hadii marreexan uu hiiro noqdo taanagu waxaanu noqonaynaa zero ya dimiyey dawladdi Soomaaliya kabla laxda dimiyey tii hadda nabad iyo nolol ya dimiyey kabla laxda dimiyey axmed madobe iyo dalay iyo magaca kabla laxo dhan maxay ku dimiyeen qaadkii markuu joojiyay ayay horta xidmada la helay waaya qaadku muxuu ahaa qaadka waxa iskala keenaya oo iskala habar gidin iya harti nimanka wili ma jeerteen ba iska laha halkaas aan fidnada laga abuurey waxay ku tala galeen gacanta hawiye in xamar dhulka lagu dhigo oo lagu baabiyo yaani waxa weeyaan labada garab ee qaadka ka shaqaysata isaaq iyo habar gidin iyo ma jeerteen ayaa horta dalka dimiye hiraab kablan lah isaaq sunta soomaalidu waa saddexda qolo ama soomaalida inteeda kale waa radul ficil wixii ka yimaada ama marreexan dhalashada ayaa lagu haystaa oo wagardhacda iyo urmidigta iyo reexasanka boqolkiiba 25 ayaa marreexanka soomaaliya degan horta marreexanka laakiin marreexankii xoogiisu dee wuxuu degan yahay Itoobiya nigeyle ka bilow gobolka city buu degan yahay ma ay suu degan yahay een dir dhab uu degan yahay waxa uu degan yahay ka bilow magaalada jigjiga marka taa uga baxdo baabili buu degan yahay marreexan marka waxa weeyaan mushkilada Soomaalidu waa dadka gumeysiga soo xambaarta waa ayo waa ogaadeen harti iyo isa ama Soomaalida inteeda kale markii sunta lagu dhufto waraabaha markii la suneeyo ee uu xoolo neef qabsado ee neefkaasina waa sunoobaya xaweeyaan sunta Soomaalida gaalada ee xayle salaasa markii waddanka laga yibiyay ee la soo galiyay Mustafa Akhtar Awowii muxuu xayle salaasa ku soo dhaweeyay dhagax dur ileen asalkeenii horeeto axmaaraynu ahayn ileen eega unbaynu islaamnay intuu eeba abuuray arba waxayna salaasa iyo admiral iyo luul iyo itiyaan u jecla waa soo dhaweyntii dhagax buur loogu sameeyay Mustafa Akhtar Awowgii buu ahaa kaahin gudamuran buu ahaa waa la yaqaanaa wiilashiisii iyo gabdhihiisii baa nool yacni taariikhda Soomaalidu way indhalaadahay ee kabla laxba wax qorqorta iyo isaaq iyo nimankan de 91-kii iyagu saaxadaba ku soo biiray marka waxaan leeyahay ma jeerteen een ogaadeenka waa doqon isagu waa ruuxa xaqiiqa xamaaradana fiiri ninka ogaadeen haduu Kenya joogo iyo haduu Ethiopia joogo iyo haduu Soomaaliya joogo haduu ku arkay ninka ogaadeen adoo gaal la hadlaya uu dilkaaga iyo dhiigaaga iyo maalkaaga buu banaysanaya maxaa gaalkayga ku geeyay buu leeyahay wuxuu aaminsan yahay ninka ogaadeen gaalka inuu isagu ka xiga Soomaaliga 1991-kii TBLF markay soo gashay maxaa caleemo qoyan loogu soo dhaweynayay jigjigiyey dhagax dhul
guushayaale jabirtibaale guushayaale jabirtibaale abdiilay maalintii xayla maryan dasale uu is casilay nairobi february 2018 ki nairobi baa la joogay on lf iyo tblf gabridilla iyo waxa hagayay abdiilay ee waxa la yiri jabirtiin baynu nahay yaa kitaabka akhriinay oo qoraalka hayay ee ninkii loo oran jiray ee muxuu ahaayay ee professor gandhi yaa abtirinayo ee nimanka la yiraahdo tigre iyo ogaadeen waa ilmo jabirtiin hayay waa nixbay ahay jabirti baa lagu soo dhaweynayay waxa la rabaa mala zanaawi markuu geeriyooday jigjiga shumacyaal la soo baxay oo waa loo oynayay aabo waa lahaa yaa waxaa samaynayay 1991 kii anigu markii ay TBLF soo gashay ee Soomaalidu eegaysay dabaaldeg baa la bilaabay guushayaale jabirtibaale guushayaale jabirtibaale baa lagu soo dhaweeyay 1960 markii mingi xayla salaase uu waddanka lagu wareejiyay Ingiriiska 13 oday oo 10 ay Maxamed Subeer tahay midna uu yahay maqaabul oo bilo rafle guuleed guuleedkaa uu yahay midna uu cabdalla yahay oo talomoga ah oo goday ah midna uu yahay awliyahan ayuu xayli salaase intuu u yeeray ayuu calaanin 13,000 oo bounce siiyey wuxuuna ku yiri gobolka reserve area magaciina idinku qoraya ingiriiska kaalay aan idin geeyo waa 1948 kii daakhiliya la idin siinayaa waxaa tidhaahdaan walaalkana xayli salaase noogu dhiib ingiriisku wuxuu soo qaaday maro geedka cadaada ah ee xananka ah ee xoolaha lagu ootaa ayuu ku kartuuray ka saaray buu yidhi way dee ku dhegdhegtay geed kale oon qodax lahayna maruu kor saaray kanna saasaa looga dulqaaday kanna waa laga fufuri kari waay war waa afrikaan oo waa xanane ka daaya buu yidhi maya ninkaad u shaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaaye walaalkano xayli salaase noogu dhiibalay 13 nin baa nin kasta magaciisa oo 3 ku sheegaya iyo qoyska uu yahay sheekh 7 reer ahay 3 reer saaq bay ahaayeen waxaa kamid ahaa Xuseen Qaasin kan hoggaankii hore ee amniga Sultan Qaasin baa kamid ahaa Maxamuud Waasaya kamid ahaa Aqoola kamid ahaa oo dhargigii la socon jiray aniga awowgay Maxamed Cumar Ugaas oo hooyaday adeerkeeda baa kamid ahaa ugaas faatulla kamid aha yacni waa wax la wada og yahay wax yacni waxa weeyaan kiniya soo ma joogno aru kiniya joogaa haddii la arto nin aan ogaadeen ahayn oo af yaqaana William Ruto hadda in la dilo la go'aansanaya waada weyd professor Cabdi Wahab yaa dilayay haataad ogeyday qandaraaska lagu qaadanayay yaa badbaadiyay adeerkay Axmed Naasir lawyer baa badbaadiyay Axmed Naasir Macalli Cabdullaahi lawyerka yaa aniga adeerkaya isagaa markiiba maxkamadda geeyay dowladana ku eedeeyay ku sanduleeyay dowladda Kenya in lasoo daayo $300,000 oo dollar baa la siiyey niman tuuga yacni waxa weeyaan soomaalinimada waxa duminaya waa kablalax waxba yeelan gabadhani daahir ka dhigin waa ay afgambiyuu wuxuna ayaa sameeyey yacni kablalax wuxuu ku shaqaystaa doqonka ogaadeena hadda niman ma la yidhaahdaa ssc maxaa isaab u geeyey waxaa isaab u geeyey dhibaatada ogaadeenka iyo dhibaatada majeerteenka ayaa nimanka warsangeli iyo dhulbahante yaa u geeyey waa la wada og yahay waa la shakafihi yacni dagaalkan laascaanood xaggee buu ka socdaa adiga aragtidaada dagaalka laascaanood wuxuu ka socdaa gobolka sool Ethiopia ayaa Soomaaliland ku wareejisay dhargigii TBLF tii baa ku wareejisay on elefta ayaa xarun ka dhigatay magaalada Laascaanood 2005 kii inta loo yimid Puntland lagu yiri kabax waxaan horta Puntland iyo Soomaaliland iyo maxaygan iyo waxaan aragtay oo dhan horta waxay ahaayeen ilmo TBLF marka dawladdi nabad iyo nolol markay 3 maamul gacanta ku dhigtay yaa waati laas maxay ahayday lagu qabtay dhuusa mareeb shirkii